maamul goboleedka Jubaland ayaa waxa uu shaaciyay in aysan dalka doorasho ka qabsoomi doonin ilaa ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo oo xarunta kumeelgaarka maamulka Jubaland inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan. madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta magaalada Kismaayo dib ugu soo noqday kadib safar muddo badan qaatay uga maqnaa magaalada Kismaayo, waxaana markaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Jubaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo intaa kadib warbaahinta kula hadlay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka baxday heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee ku aadanaa doorashooyinka dadban ee dalka. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo iyo weliba jabhad ay ka samaysay gobolka Gedo oo ay ka mid ah maamulka Jubaland, isla markaasna uusan guddiso magacaabi karin maadaama dowladda dhexe ay ka baxday heshiiskii ahaa in gacanta Jubaland lagu soo celiyo deegaanadaasi. madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata waxa uu walaac xooggan ka muujiyey doorashada Soomaaliya oo uu sheegay in dalka uu qalalaaso qarka u saaran yahay xilligan haddii aanu wax laga qaban xaaladda sii xumaan doonta. Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya maanta, guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno waxaan samaynaa. Waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa la yidhi inaan Kismaayo iyo Galbahare ku qabanno. Jubaland maanta ma ka talisa ma joogta? Jabhadii ciidan baa lagu sii daayay. Waa goorma jabhadii sagaashamaadkii la bilaabay baa maanta soo noqoto jabhad? Ma jabhad wax lagu raadin kara? Jabhad inay maanta noqoto, inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran waxay wataan warqad gubernatoraha gobolka Gedo ee Jubaland, maamulka Jubaland ee kan Jubaland, anagu aanan maamulayn ee Jubaland xagee joogta? Doorashada aan qabanaynaa waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaas inay dhacdo waqtigeedu ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaas inay dhacdo state walba oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaar u nahay inaannu qabanno oo labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan, iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay, doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi xaggeenu, ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tagayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorta. No, ma dhacayso taas. Waa in loo sinaado oo noqoto doorashadu mid loo siman yahay. Waxaan ku baaqayaa oo meesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kullama waqtigu sii jiitaba dhib iyo caqabad buu gelaya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan degdeg ah waxa uu la qaatay saraakiisha amniga kadib qaraxyo saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo Muqdisho ah ka dhacay. Warkaas waxaa inoo haya Yuunis Duraan Cali. maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay taliyaasha ciidamada amniga saacada kadib qaraxyo muqdisho ka dhacay kuwa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. ra-iisul wasaare ayaa saraakiisha amniga kala hadlay weeraradii u dambeeyey muqdisho ka dhacay, sida qaraxyo ismiidaaminta ah ee xalay dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay waddada ada garoonka aadan cadde goob maqaayad ah, iyo mid nooca miinada oo ka dhacay agagaarka isgooska mirnaayo. waxa uu ka dalbaday hay-adaha amniga inay ilaaliyaan ammaanka dadka shacabka ah ayna dardar geliyaan amniga Muqdisho. kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha booliiska militariga, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale. kulanka kadib ra-iisul wasaare Roble ayaa la hadlay warbaahinta waxaana uu yidhi: waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qaybihii khusaysay amniga qaranka, ugu horreeya wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, oo aan isugu yeeray inay goobtayda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada xoojiyaan, adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed. sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kana codsanayaa inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba, sababtoo ah cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan, qofki walaalkood uma naxayaan, hooyadood uma naxayaan, walaalahood uma naxayaan,
سادرته دوحان ربا إني أدوه في جنادان شعب الصومالي أنا سدوا يسجار ورشقيان عيد مدى أمنك يدولة دوبه حالي مقدسه وحكرنا عقار حسمي دامينا ولقو قاضي مقايض الجلات الضفينا ودنا يرب بدنا يكون فوائين كواسو قاري عشان يتمر وحلك داو عنتك بدن يهاي دتك قبته كجيريودي وحوب النار دنا يروح براتي قاركون مقدسه جوه ساعدة كلية بروش دنا هالضروها سدوا كلا ساكن مقدسه وحكرنا عقار حمينا وكبد بادي ماريا هدكد مقدسه أحمد واشنطن إنك استو قصارة داو عيا وسو قاري أسكر إسق إلى الوهاي وكالدا وررك AFB او سوحيغان ايسا تيفيغ قرنك إثوبيا ايا واحا اي شاكتا ان رئيس الوزارة أبي أحمد او شاكا ان عيدا مدى دولادا اي قدها او غالين مغالادا مكالا اي قبل كتكري أبي أحمد ايا بيان او سوصاري واحا لغسي داية تريفيشنكا قرنك اي دالك إثوبيا واحانا او كوشاكا ان عيدا مدى اي تاغي روكهلين شعبك قبل كوكسوغان واحانا ماشا او كساري خسارة دادك رايدك اهسو غالي هو غالك دوغين تاها ee makala lagu bilaabay waqti hore oo maanta ah tariyaha ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in gudaha magaalada hadda laga baadigoobayo hoggaamiyasha Tigreega una soconayo hawlgal lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo maanta oo sabti ah ayay ciidamada federaalka ee Itoobiya ay duqeyn ku bilaabeen magaalada Makala kadib markii uu dhamaaday waqtigii loo qabtay hoggaamiyasha Tigreega in ay isku soo dhiibaan hoggaamiyaha Tigreega Gambar Michel ayaa farriin qoraaleed uu sheegay wakaaladda Reuters wakaaladda wararka Reuters in magaalada Duqeyn Xoogan ay ku socoto afayeenka xafiiska ra'iisul wasaare Abi Ahmed Balena Sayom ayaa waxa uu sheegay in meelaha Duqeynta ku socoto aysan joogin wax rayid ah TV-ga gobolka Tigray ayaa hawada ka baxay daqiiqada kadib markii uu baahiyay in ay Duqeyntu bilaabatay Midowga Yurub ayaa waxa uu cambaareeyay dil toogasho ah oo maamulka Soomaaliland dhawaan ku fuliyay lix qof oo maxkamadii ay xukuntay warkaasi waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray Ilyas Cabdi Cali Qoraal ka soo baxay xafiiska Midowga Yurub ku leeyahay Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub ka xun yahay dilkii qisaasta ee Khamiistii todobaadkii hore la soo dhaafay xukuumadda Soomaaliland ay ku filisay lix nin oo loo haystay inay dilal ka geysteen deegaanada Soomaaliland Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in nimankaasi la dilay aan cadeymo rasmi ah loo hayn isla markaana ay ahayd in la baaro Midowga Yurub ayaa sheegay in adduunka ay ka dabar jareen in dadka qisaasta ah loo dilo dadka dilay isla markaana ay ka xun yihiin go'aanka ay xukuumadda Soomaaliland ku dishay nimankaasi lixda ee deegaanada Soomaaliland maalintii Khamiistii gaar ahaan magaalada Mandheere lagu dilay waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan dadaalada ay kaga soo horjeedaan in qof loo dilo isla markaana xuquuqda qofka la qisaasayo la ilaaliyo xukuumadda Soomaaliland ayaa maalintii Khamiistii waxa ay dishay lix nin kuwaasi oo dilal maxkamadaha Soomaaliland kaga cadeeyeen in deegaanada Soomaaliland ay ka geysteen isla markaana ay ku dileen dad kale go'aanka xukuumadda Soomaaliland ku dishay nimankaasi ayaa culimada iyo dadka ku nool deegaanada Soomaaliland soo dhaweeyeen iyadoo diinta Islaamkuna dhigayso in qofkii qof dila loo dilo Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad loo haysto askar lagu eedeynayay in ay geysteen dil iyo kufsi ka dhacay magaalada Beledhaawo warkaasi waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad maxkamadda ciidamada qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta soo gabagabeysay maxkamadeenta askar ka kala tirsan ciidamada booliska iyo xoogga dalka oo ku eedeysan dil iyo kufsi sida la sheegay ay u geysteen gabar lagu magacaabi jiray Ismahan Bakaal Maxamed oo giriyootay falkaas oo ka dhacay gobolka Gedo magacyada xubnahan ku eedeysan falkan maxkamadeenta la horkeenay ayaa kala ah Nuur Aadan Rashiid Maxamed Maxamuud Buule iyo Salaad Xareed Cali ku xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada Maxamed Cabdul Qaadir Maxamed ayaa goobta ay ka socotay maxkamadeenta horkeenay cadeynta in xubnahan ay ka dambeeyeen falkan maadaama eedeysanaha koowaad aan dalbaday aan codsaday in qisaas lagu fuliyo eedeysanaha labaadna waxaan dalbanayaa xabsi daa'im oo cimrigiisa inta ka dhiman ah si uu u dhadhansado inuusan qofka la gacan u siinin ayaan ka codsanayaa asagana in xabsi daa'im ayaan codsanayaa oo una dhiganto eeda lagu soo jeediyey oo ah gacansiinta afweyna ninka lagu naaneeyso Salaad Xareed Cali Cabdulle waxaan codsanayaa asagana cimriga furay xabsi ah
in lagu ciqaabo si ciqaabti ismahaan ay u noqoto dhadhan inay wada mareen ciqaabti ay lahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 72aad Maxamed Amiin ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda isaga oo shaac ka qaaday in dhawaan maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto xukunka eedeysanayaashan. Eedeysiga garmaqalka la xiriira eedeysane xidig leh xoogga Nuur Aadan Rashiid Shiicali oo loo yaqaan Nuur Madoobe, kaasoo ku eedeysnaa kufsi iyo dil uu u geystay marxuumad la dhihi jiray Allah u naxariistay ismahaan Bakaal Maxamed, iyo eedeysanaha labaad Maxamed Maxamuud Buule, iyo Salaad Xareed Cali oo ah eedeysanaha saddexaad. Halkan ayaa ku gabagabeeyay eedii loo haystay. Go'aankana waxaa soo saari doonta maxkamaddu insha Allahu tacaala. Maxkamaddu waa inay xiran tahay. Marxuumad ismahaan ayaa dhowaan meydkeeda laga helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Bardaxabo, iyada oo xilligaasi korkeeda uu ka muuqday jirdil iyo rasaas, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in uu ka dambeeyay falkan askari xilligaas ay gabadhaasi ay ka wada dhexeeyeen Haasaawe. Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN, iminkana u diyaar garooba wararka dibadda. Warshadda isbuunyada Dubai kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kugu baxayso. Xukuumadda Jarmalka ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada in ay isdejiyaan sabtidii maanta kadib dilkii saynisyahankii reer Iiraan ee nukliyeerka, kana fogaadaan xiisadaha sii kordhaya ee carqaladeyn kara wadahadal kasta oo ku aadan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Berlin. Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay noqonaysaa dalkii ugu horreeyay ee reer Yurub ah oo ka hadla dilka Muxsin Fakhrisaad, oo ilaa iyo hadda su'aalo badan ay dul huwanayaan qaabkii loo dilay. Madaxda sare ee dalka Iiraan oo uu ugu horreeyo hoggaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu aari doonaan halyeygii dhinaca nukliyeerka ee dalka Iiraan. Dhinaca kale afhayeen u hadlay xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhexeysa oo magaciisu uu yahay Farxaan Xaq ayaa waxa uu sheegay in uu ka baqayo in la is xakameyn waayo. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee maamulka Yuhuudda oo muuqaal baahiyaha Al Jasiiro uu wax ka weydiiyey dilka Muxsin ayaa diiday in ay ka hadasho. Warkii oo aad kala socoteen raadiyo Kulmiye, caawa waa nagayntay.